ساكو حن كوب اللعبة يا وركنا مدحونها الصومالي محمد عبد الله فرماجة يا سدح خضب أو وين وحقو هر دقي مدحون يا شا دولة جبلات يدا كون فرق البلد هير شبلة يولي بسيدو كلا جل مدوك يدا مدحون يا شا سدح ده سمع مولا أي مركز جرن لا يهين شواب أي كعليان مدحونها الصومالية مدحوين محمد عبد الله فرماجة يا للشيء إنه سدح قضب أو كساب صندور شذا لبكو كوي لباتن هرنجي مدح هذا سدح هذا معمول جبلات سجى تاجر صن حقت اللجهة اللي في الصومالية يا شيء سا إنه مدحوين فرماجة كتر ترسي يا مدحوين يا شجل مدوك أحمد عبد كاري قرقر كان كون فرق البعد عبد عسيس حسن محمد لفت جران يا مدحوينها عصبة هير شبلة علي عبد الله جود لاوي إن السد قد قصيها بدن أب اللابان دور شذا أقل كسرة أما بأي حلقة كينان لين عيادة تبشد قباب حلقة مدحوين فرماج وسو جيدي أما بأسو جيدي سد أحد مدحوين إمام القبلة جيدة تاقر سنة ساقة يا وحي كليهين كو إنو ديار أوي هاي حلقة قضبا ده هر تاقن دور شدا سيد إسبدال لغو سمع يحبناها قدية دور شدا بلسي أي سو قد بيان ليس كو ده إن أرين تا قبل كجدو حل لغا قارو إياد آن لغا نقون هشيسكي دور شدا ee aha in laba magaalo lagu qabto maamul goboleed kasta iyo arinta Soomaaliland ee dhexdooda xal ee markaas ka keenan qodobka labaad ee madaxweyne Farmaajo uu madaxweynayaasha isaga taageersan ee maamul goboleedyada hor dhigay waa in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland laga keeno heshiis cusub oo muddo kooban dib loogu dhigo doorashada inta xal laga gaarayo iyo kan saddexaad ee ugu dambeeyo ah in doorashada sanadarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka bilaabato maamul goboleedyada koonfur galbeed galmudug hirshabeelle iyo gobolka banaadir madaxweyne farmaajo ayaa u qabtay qorqor lafta gareen iyo cali guud laawe in ilaa iyo 18ka bishan january ula yimaadaan heshiis ama ay bilaabaan doorashada aqalka sare isagoo ku dooday in ujeedka mucaaradka ay tahay in waqtiga ay ka dhameeyaan isagoo la gaaro 8da february taasina aanu aqbali doonin madaxweynaha qaranka maxamed abdullahi farmaajo qaar kamid ah wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta ayaa madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay inuu shaqadii laga sugayay isaga inuu u xil saaray madaxda saddexda maamul goboleed ee isaga markaasii taageersan waa hagaag wararkeena subaxnimo qaybaha hore ayaad wali la socotaane beesha caalamka ayaa go'aan xasaasi ah waxay ka gaartay arrimaha doorashooyinka waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee muranka doorashada waxa wali markaasii taagan xiisada siyaasadeed ee karalatay hanaanka doorashooyinka dalka taasi oo maraysa meel xasaasi ah tan iyo markii gudiga lagu mirsan yahay ee doorashada ay ku dhawaaqeen doorasho hal dhinac dadaal badan oo laga galay ee xiisada ka dhaxalaysan dawladda federaalka mucaaradka iyo qaar ka mid ah dawlad goboleedyada dalka ayaa ku soo dhamaaday dhamaantood fashil waxaana gabi ahaanba istaagay dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee hoggaamiyasha Soomaaliya dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa ilaa hadda ku muransan hanaanka doorashada iyadoo mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubaland ay ka hor yimaadeen gudiga doorashada ee dowladda federaalka ay gadaal ka riixayso sidoo kale waxaa meesha ka baxay xiriirkii hoggaamiyasha dhinacyada isku haya doorashada midaasi oo ka dhigtay in dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee madaxda dalka uu istaago muranka doorashada ayaa u muuqda mid markaasi ee go'aanka gaaristiisa loo daayay beesha caalamka oo dhowr jeer ka digtay doorasho hal dhinac iyadoo madaxda dawladda federaalka culays ku saartay inay qabtaan doorasho ay u dhan yihiin saamilayda siyaasadda wararkii ugu dambeeyay ee aan helnay ayaa sheegaya in xalka muranka uu ka baxay gacanta Soomaalida isla markaana go'aanka madanbaysa laga sugayo beesha caalamka iyo inay Soomaalida u yeeriso wixii ay sameyn lahaayeen go'aankan ayay markaasi u eegtahay inuu imaan doono kadib 7 February markaasi oo ay ku eegtahay madaxweynaha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaan waxaynu eegayna xog laga helay magacaabida safiirada iyo olola doorasho oo la sheegay in magacaabida safiiradan ay fil Soomaaliya ku galeyso golaha wasiirada ayaa la filayay inay maalmaha soo socda ansixiyaan safiirada ugu badnaa ee abida hal mar la wada magacaabo safiiradan oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 15 safiir ayaa ansixintooda dib loo dhigay toddobaadkii hore kadib muran ka yimid awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ee 4 beelood iyo barka waxa loo yaqaano ama 4.5 safiiradan ayaa la filayaa in loo magacaabi doono dalalka Suudaan, India, Kenya, South Sudan, Ruushka, Filipiinka, Pakistan, Uganda, Saudiga iyo Imaaraadka iyo kuwa kale
waxa ayna markaasii barbixi doonaan safiir kale oo hadda magacaaban madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu hore u magacaabay Salaad Cali Jeelle inuu noqdo safiirka dalka Djibouti halka Yusuf Garaad Cumar loo magacaabay ergiga gaarka ah ee geeska Afrika badda cas iyo gacanka cadmeed dhinaca kale waxaa jira safiiro ay hore ansixiyeen golaha wasiirada oo ay soo diideen dalalkii loo magacaabay halka kuwa kalena aan wali lagu qorin safaarado falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa u arka in magacaabidan ay markaas iyadu la xiriirto ololaha dib u soo noqoshada ee madaxweyne Farmaajo iyagoo sidoo kale ku tilmaamay in ay ka hor imaanayso qodobka 11aad ee sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda ee uu ansixiyay baarlamaanka 2013kii kaas oo ku koobaya tirada danjirayaasha ku imaanaya magacaabista siyaasadeed in aysan ka badan karin 1000kiiba danjirayaasha magacaaban waxaa kale oo xusid mudan in magacaabista diblomaasiyiintan aysan ku jirin miisaaniyad sanadeedka loo ansixiyo xukuumadan taas oo ku keenaysa dib u dhac howlgelinta safiiradan mudaxileedka madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ka harsan dhowr iyo labaatan cisho waxaana la rumaysan yahay waxa ay xilligan markaasi loo sameynayo in safiiro intaas la agla magacaabo ay tahay in markaasi filaa Soomaaliya ay arrimahaasi iyadu ku gasho ololo doorasho waxaan arintan si aad ah uga digaya dadka markaas iyagu falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya hadaba danjirayaashan ayaa waxa ay u badan yihiin siyaasiyiin hore uga tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda oo ku yimid magacaabid siyaasadeed kuwaasi oo si weyn ugu dhawaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale waxa markaasi safiiradan diiday wasiirada markaasi ka soo horjeeda waa wasiirada ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku jira golaha wasiirada Soomaaliya kuwaas oo iyagu sheegay in safiiradan la doonayay in la meel mariyo ay markaasi u badan yihiin hal beel amaba ay ka soo jeedaan hal beel sida ay markaasi tilmaameen waxaana laba jeer iyo in ka badan oo la doonayay in safiiradan la ansixiyo ama la meel mariyo baqasho ama dib u dhac uu ku yimid ugu dambeyntii general Ethiopian ah ayaa la wareegay xilka taliye ku xigeenka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga general Ethiopian ah ayaa la wareegay xilka taliye ku xigeenka ciidamada midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM loo yaqaan xilkaas oo hore u hayay general u dhashay dalka Kenya AMISOM ayaa shaacisay in general Gerbi oo markaasi kulan isbarasho iyo wada shaqeyn la qaatay saraakiisha sarsare ee AMISOM kadib markii uu xilka kala wareegay taliye ku xigeenkii hore General Giorgi Awino isagoo qaabilsanaan doona arrimaha taageerada iyo saadka saraakiisha uu generalka Ethiopianka kula kulmay Muqdisho waxa kamida taliyaha ciidamada ka socda dalka Uganda oo uu horkacay taliyaha ciidamada Uganda ee Soomaaliya Brigdon Nabaza generalkan cusub ayaa ku baaqay ciidamada inay markaasi ku shaqeeyaan howlaha loo eegmaday sida ugu macquulsan isagoo ballan qaaday inuu sida ugu haboon u gaarsiin doono saadka iyo taageerada ay u baahan yihiin xilliga fulinta qorshaha ay Soomaaliya iyagu markaasi u joogan sida uu hadalka u dhigay ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga ayaa waxa markaasi loo keenay in ay nabad ku soo dabaalan Soomaaliya inkastoo Soomaaliya haata sidii hore ay yara dhaanto marka loo fiiriyo awoodda ciidan ay haysato waxana dawladdu hoggaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hore markaasi u ballan qaaday in uu kala wareegi doono amniga Soomaaliya ciidamada AMISOM xitaa waxa uu warkaasi sheegay markii uu ku jiray ololihiisa doorashada oo uu sheegay in uu laba sano gudahood la shabaab kaga adkaan doono isla marhaantaana ciidamo markaasi midaysan oo Soomaaliyeed oo xoog iyo tayaba leh ay la wareegi doonaan ammaanka guud ee guud ahaan Soomaaliya waxaan xusid mudan haatan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu caabsi darteed filaa Soomaaliya uga soo bixi lahayd sida xogaha iyo wararka gaarka ah ay tilmaamayaan